مشرح مدحوينه اي حسبيقه ودني عبد الرحمن عرايا سيب اللارن وحا لوغو سودوويي مقالده بربرا سيدو وربحين تاوركاينا غفا فاهينا يوريهن عبد الرشيد سول مدحضة السرسري اي حسبيقه ودني او هقامين ايو مشرح مدحوينه اي حسبيقه احنا قدوميها قولها بارمان كالصوماليان ايها بين كحنا يا سيدي رن لوغو سودوويي حروتو قبل كالساحل اي مقالده بربرا دادوينا اد او تيرا بدن او كوبان قيبها كالدوان اي بلشدا او استعمالية قادة اد او تيرا بدن ايها كسو وريشيه شدد كواوين اي دحمرا مقالده بربرا انتا سيكا دبوحا ايكا قيب قلين حفلة تبوين لوسو اقاسمي او لو قبطي باشا بارقا مقالده بربرا او شاقي اني كسو بيحن حسبيقه كلمية اسلامار كاناكو بيري حسبيقه موطاني لوغو قبطي هوتيل مانصور ee magaalada Berbera oo goor waxa halkaas ka hadlay oo hadal soo dhaweyn iyo taageerada isugu jira ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga wadani iyo masuuliyiin kale oo tiro badan waxana ka mid ah hadaladoodii jabinay todobadii cataaybe adduunka tiray inaga jabinay oo waxa jabiyay beesha mugale ee miisaan kale ee ku soo birtay xisbiga wadani ee bariga ee bariga gobolka saaxil runti waxaan arki karaa waa baalasi xisbiga kulmiye ku duuli tiray oo imaanta dadkoodii hanan kari waayeen waxaan qabaa hogoshinay hortay wadani intaas ka dib waxa hadalka qaatay oo uma hadna qeyd dadweynaha sida balaaran u soo dhaweeyay isla markaana taageerada u muujiyay xisbiga wadani gudoomiyaha golaha baarlamaanka ahna musharax madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciiro iyo xisbi Haaji Cali Xasan waxana ka mid ah hadaladoodii xisbiga wadani waxa qorshihiisa ka mid ah in deegaanada Soomaaliland la soo gaarsiiyo deegaanadu way kala horumarsan yihiin marka insha Allah waxa programka ku mid ah siyaasiga in deegaanada duu dhacay aan horumar ku gaarin horumarka loo badiyo oo la gaarsiiyo waxa kale oo ku faraxsanahay berberwaa deegaankayagii waxaad u eegtahay berigii hore oo u eegay in shacabiga reer saaxil aada mooddo inay katiinada ku xidhxidhnayd marka aa waxaa muujiseen inaad katiinadii iska jabiseen katiinadu ma xukuumadda ahayd ma dekedday ahayd ma garanayo laakiin waxaa muujiseen inaad dhammaan katiinadii iska jabiseen oo aawo xortii ma muujiseen waxaan idin leeyahay waxaa arki doontaan wixii naa soo dada ee rag iyo dumar buuxa ee hoolkaa buuxiyey ee dareenkiinu idin keenay aan qofna la khasbin qofna lagu laaluushin berito qaar yiraahdaa may ahayn maadaama orama waa kuwaase beeshii bariga berbera may ahayn qaar idin yidhaahdo idin dafira arki doontaan waxaan leenahay waa dad caqligooda iyo garaadkooda qaba iyagaana doortay inay wadan yimaadaan aadna way igu mahadsan yihiin annagu dafiri mayno kuwa kulmiye jooga laakiinse waxaan leenahay kuwii kulmiye joogay waa kuwan oo intii badneyd halka yimaadeen waxaana isugu hadhi doonaa kulmiye bal hadda ilaahayaga insha allah mustaqbalkana waynu arki doonaa afar gruub aa isugu hadhayo gruub waxa weeye waa qolo qabyaalad ku indhalo ee iyaga waxaan leenahay daalaha ka daweeyo hadday inaga inala joogaan kaynala jooga iyo kaalkaa jooga waxaan leenahay in qofkii qabyaalad ku indhala allaha ka daweeyo waqtiga intii ay magaalada Berbera ku sugnaayeen waxay kulamo googoos la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada isla markaana waxay maanta salaadda jimcaha kula tukadeen mid ka mid ah masaajidada magaalada Berbera Cabdirashiid Suul Somali Cable TV Berbera